xildhibaanada goolaha iyo habhogaamintaada goolaha adiga shirgudoonkaagaba waxaan xoojinayaa arrin ka duwan arrintan imika degmooyinkaynu ka hadlin. Waxaanan codsanayaa ilaa arrinta xal aynu ka gaadhnay inaanad golaha aanu shirgudoonku fasaxaan u gelin. Waxaanu la soconnaa goloweynaheenna waxa ku dhacay dhagar iyo dhiig. Waa goolo qaran, waxa guruujo laga galay maaha, waxa isaga iyo qoyskiisa laga galay, waa dembi qaranka laga galay, waa dembi laga galay 28 xubnooda golaha wakiilada, waa dembi laga galay shirgudoonka, waa dembi xasaanadda qaran aynu huwannahay laga galay. Waxaad moodaa arrintaa inay muddo wiiga sanka la sii galayso. Qofkii dhibtaa geystay ee iskudayga dil galay ee dembiilaha aan eedaysan ahayna dembiilaha inuu suuqa dhex joogo, inuu gurigiisa joogo, inuu suu doonto suuqa uga adeegto, laamaha ammaanka, xukuumaddii amniga u xilsaarnayd in la soo qaban waayo, loo dhug yeelan waaya, waxay dhib iyo dhaawac weyn ku tahay 28 xildhibaane gola, waxay dhib weyn ku tahay distoorka dalka. Waxba lama dhigine, waan hadlayaa u kaada xildhibaan, haddeeda idinku ka hadlayn annagaa u hadlaynay. Waxay dhib weyn ku tahay gola. Waxaan qabaa haddiinu gooluhu sharciga isugu hiilinayn, waxaan qabaa hadduuna gooluhu mas-uuliyaddiisa qaran aanu ka gudan karaynin, waxaan qabaa in markaa laynaga beddelo magaca goola qaran oo laynoo bixiyo cuqaal ka wakiila qabiilada soo doorta. Waxaan sidaa u leeyahay, kiiska laga dhigay aan isara ixtiraamno, waxaan sidaa u leeyahay kiiska laga dhigayo xildhibaan qaran oo dhib loo geystay oo dhiiggiisii aan arkayno oo dhaawacan oo intaa sheegaysa iyo procedurekii dalka soo maray in dib loogu celiyo oo xogo kala duwani ay sheegayaan in reeraysdile laga dhigo waxay tahay sharci jabin bay tahay. Caliga ayag fadhiya Britain hadduu caaqilkiisu dilo waxay noqon doontaa uun kiis qabilisanka la galay. Goolahanna waxaynu ugu talagalnay inaynu qaranka oo dhan ugu adeegno. Waxaan isleeyahay saaka ballan baad lahaydeen oo madaxweynaha ayaad u tegaysay idinkoo annaga naga wakiila, arrintaasoo meel la saaray mooyaane oo dhibanaha xildhibaanka qadiyadiisa meel aynu saarna mooyaane, mudane mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan codsanayaa inaanu goolaha fasax la gelin. Waad mahadsantiin. Asalaamu calaykum. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.